markii ugu horeysay maanta waxaa jaamacadda magaalada burco ka qalinjabiyey lamaane iyo weliba mid ka mid a hooyooyinka qoyskaasi maxamed khadar rooble xaaskiisa xabse cabdilaahi xuseen iyo weliba hooyadeed ayay u suuro gashay maanta inay wada qaataan shahaadada koowaad ee jaamacadda lamaanahan ayaa midba gaarkiisa ugu hamiyi jiray inay wada gaadhaan maalintan u taariikhiga ah maxamed rooble ayaa ugu horrayn sheegay inay maanta ka midho dhaliyeen mid ka mid a himiladoodii ay naawilayeen waxaan odhan karaa maalmaha kale waa maalmihii iga farxadda bannaa maa maalintii aan qoyska yageelayey maadaama hooyada iyo xaaskiga iyo hareerahayga taagan yahin qalin jabiyeen shucuurtayda wallaahi aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay ka war hambal ma filaysa sidan oo kale maanta inaad faamiligaaga aad la qalin jabin wallaahi dee horta wax kasta maaha nasiibka ka qoran iyo calafka wuu ku hamiyi jiray mar intaanoo ka yarba dugsiga dhesegatari dhigta inaan lamaano anaga ah amba qoys noocaan aan la qalin jabiyo laakiin nasiibka ay saacideen adiga xaaskaagu markay waxbarashada sii wadaan ma ku hamaysaa haa aad iyo aad maadow koley xaasku iminka waxay diyaarinaysaa ku jirtaaba caafimaadka ilaahay isku wadayey waxbarashooyin badan oo guulo badan ka gaadhay iyadoo hooyaba ilaa b h d inaan ka gaadhno waan jecelnay insha allah waandhowahay kooxda star t v asxaabteeda dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa waa mahadsantihiin dareenkayga kuma soo kobi karaayo halkan maanta aad iyo aad buu sarreeya aad baan u faraxsanahay anoo keligay qalin jabin lahaa sida dhallinyaradan ila qalin jabisay jaamacadda ka baxday oo kale sidooda uma faraxsana aad baan uga sii farxad badanay waayo garabkayga waxaa taagan hooye macaan oo dee intaaba waxbarasho igu soo waday iyo sawjkaygii oo muddo dhexdaas aan kusoo wada dhacnay shabakada waxbarashada aad iyo aad baan u faraxsanahay hooyo grade anoo dhinac ka waday dhinac ka waday walaanu kale laba maxad dhigan jirnay intii aan zigan dhariga waday maxadkan aan dhiganayay anoo maxadka markaa galay wadan yar dhiganayay ayay soo gashay middan aan ismaan lahayn waa wada qalin jabinaysaane afar sano ama saddex sane dhigtay dhiganaysaa laba sane dhigatay u dambeeyey waanu ku wada qalin jabinay waxaanay kula talisay hooyo ayaana maanta taladan iyo guushan maasha allah ka dambaysa ilaahi kasukow waxaanay kula talisay inaa jaamacadda la galo aad baan ugu faraxsanahay isku kursi baanu ahayn annaga maantana wada qalin jabinay insha allah anaa rajaynaynaa inaanu sii wada wadi doono waxbarashada sidaas dad baa aaminsan xafsa haddii qofku xaas noqdo hooyo noqdo inaan waxba baran karin dadkaa maxaad leedahay xaasku uu firfircooni dhiirigelin aqoon higsi waa inuu yeeshaa waanu yeelanayaa waayo hooye markaad noqotay maaha dunyada o dhan inaad hooye noqotid caruurtaad tarbiyadanaysaa wixii ay kaaga dayanayan waa barashada aad hadhow u diri doontid marka adigina waa inaad waxbarataa ay kugu daydaan ubadkii maasha allah dee alxamdulilah hooye waxbaranaysa maanta waata garabkayga taagan aniga iyo caruurtii kale dhammaantood doona wada garab taagan tahay walow aanaan halka ka wada qalin jabinin dhammaan caruurtii marka waan rajaynaya inaan ubadkayga iyagoo insha allah intaa yeenka badan aan la qalin jabin doonaba hooye sabaad cabdilaahi madar ayaa dhankeeda faahfaahin kooban iga siisay maalintan ay sida wada jirka u qalin jabinayaan mid ka mida qoysaskeeda damahaabay ubadkaygii qoys ka mid ahay ila qalin jabinayaan de alxamdulilah alxamdulilah waa nimco ilaahay nagu soo nasoo gaadhsiiyey weeye waxbarashada waxaan soo waday 2001 baan bilaabay marka intaa waan soo waday maraan dugsi madarasad hoose soo dhiganayo maraan maxad soo dhiganayo maraan jaamacad imika jooga qalin jabinayaba wallaahi caqabaduhu may yarayn oo dee qof hooye ubad soo korinaysa oo reer mas-uul ka soo ah oo maxaan ku dhahdaa ayay waqti dhexe caruurta weliba igu agoomoobeen oo xaalad walba adag kusoo jirtay baan ahaa hase yeeshee ahmiyadayda sidaan maamulkooda iyo korintooda ugu hamiyayay baan ugu hamiyayay waxbarashadooda iyo tayadaba ilaahayna waa igu guuleeyay insha allah waxaan ugu baaqayaa dumarku inay waxbarashada isu taagaan oo ay waxbarashada bartaan yacnihi inaanay in ilaahay hanuuniyo mooyaane aanay awood u helaynin ubadka haddii ay waxbarashada ka fadhiistaan oo ay ubadku dee waadkaa qudwo u ah cilmigan waxaan uga faa'iideynayaa insha allah kartidaydii karaankayu halkay gaadhsiiyeen ayaan uga faa'iideynayaa insha allah anoo sii wada baan rajaynaya inaan bulshadana wixii ilaahay igu guuleeyay aan wax badan soo baro mahad cali goodir star t v burco